بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي نوسع ذي عشر هذا نتحانا هابي نوسع ذي كبر محان لهذا حسابته أونلاين غوركس لي غوركس لو تشوكتو وحي نولا ماضي ستاتيكس حيث دي كيسيت غوريسي ما إن شاء الله بربابيلي تيغا وشفتر دي ودن بيبين مارينا بربابيلي تيغا انت هرون سواق على نفهم تريق waxaan ku bilaabnaa maxan lahaa waxaan bilaabnaa saaka marka xisadeena imika permutation ka inta manhajka fork lagu talagalay in bilaabina insha Allah in barnaamijka marka hore waxaan isweydiinayna waa maxay permutation ka weeyey isweydiinayna permutation oo waxa ay been isweydiinayna waxaan ka bilaabnaa permutation ka and permutation is an arrangement of objects in a certain order permutation ku waa habaynta walxaha la habaynayo iyadoo la eegayso u kala horeeya nambarada and letteriska and maxaa la codeiska and iyadoo la habeynayo marka permutation ku kor waxa la leeyahay permutation is an arrangement of all or part of a set of objects permutation ku waa habeynta dhamaan ama qayb kamida walxo with a regard to the order of the arrangement iyadoo la ilaalinayo maxay kala hormarinta waxaan aad u tixgelinayaa walaalayaan kala hormarinta aad u tixgelinayaa oo permutation waxaan leenaa permutation ku waa habeynta la habeynayo walxaha iyadoo la eegayo sida ay u kala horeeyaan order is considered orderkiin aad u tixgelinayna bal hadda dhowr tusaale aan soo qaadan haddii saddex orod yihiin tusaale ahaan barto dhowr tusaale real life baan soo qaadan haddii saddex orod yihiin ay kaalin ku tartamayaan kaalinta saddex orod yihiin ay ku tartamayaan order bay noqon baahaysaa haddana mid lahaa axmed tusaale ahaan midna inuu lahaa boy midna inuu lahaa umar tusaaha yadoo saddex la tarayno haysanay u taagan yahay maxaa dad saddexda oo yahay noo kala taagan a e b e c macnay sameynaya marka inuu sida ay u ka aynu u qorno a ba kaanta kuwad ku jirta ahmed ba kaanta kuwad ku jira boy ba kaanta maxaa nade labaad galay oo umar kaanta saddexaad buqay way kala hormarintee macnay noo sameynaysa dadsu waxaan leenahay marka one presentation meel oranay hadii inuu dabal ka warramay imka ahmed ba kaanta kuwad galay laakiin abdi ba kaanta kuwad soo galay boonii kaanta labaad ku jira waxa ku tagay saddexaad ku tagay anada permutation way waa habeen hadda way saddexda xaraf la soo wadaa and then maxay hadal oran karnaa inuu boonii kaanta kowaad galay dad dhic karta marka axmedna uu kaanta labaad galay cabdi u dambeeyay kaanta saddexaad cabdi haysto weyna waa same permutation way waa permutation ki saddexaad noqonaya and waxa noo yaalo oo kale inuu permutation ka inuu cabdi boonii maxamed kaanta kowaad galo oo cabdi kaanta saddexaad oo ma garanaysay haye wuxuu in axmed noo kaalinta saddexaad galo iyana waa forest permutation way wuxuu abdi baan kaalinta kowaad galay soo dadna inuu cabdi kaalinta kowaad galaba inuu kaalinta saddexaad in labaadna u galo maxaa la leeyahay axmed in buurna kaalinta saddexaad galaa waa five permutation way okay and waxaan aragnaa abdi kaalinta kowaad daaya boonna kaanta labaad geeya haye axmeda kaanta saddexaad gal waa success permutation way orderka aynu kala hormarinay midna la mid ma aha markay la eegno permutationka baad waxaad soo heshaan laba isku wada midaba lada soo hera imika markaan cabdi ba kaanta kowaad gal boonna kaanta labaad iyo gal kana kaanta saddexaad ku jira markan cabdi ba kaalinta kowaad ku jira laakiin ha buuni ba saddexaad yani cabdi ba saddexaad iyadoo buuni ba cabdi ba labaad iyadoo buuni ba saddexaad tahay yacni midna la mid ma aha oo way kala duwan yihiin tusaale ahaan waxaa lagu sameeyaa marka gawarida nambarada loo sameynayo oo kale blatinka waa lagu sameeyaa qayb weyn buu ka qaadanayaa marka codingka la sameynayo nambarada sirta ah marka la sameynayo very important implementation waxay nambarada sirta ah kuna la kala horreysiya dee macna sameynaya oo macna ku sameynaya marka la sameynayo telefon number iska kala sameynayo digitska la sameynayo it's very important bal hadda waxaan tusaale soo qaadanaynaa telesomte tusaale bal real life tusaale inaan soo qaadanay telesomte ee magaalada hargeysa ka shaqeysa maxaan lahda telefoonada ina bartay markii u horreysay telefoonada bilaabaysay bal koodkeeda kasoo bilaaban baynu eegaynaa markii u horreysay nambarada ku bilaabeen waa 442 tusaale ahaan haddii 442-6098 ay ku bilaabeen tusaale ahaan nambarka ay ku bilaabeen berigii hore waxay sameynayeen saddexdaa nambare hore fixi lahaa dee 442 kii lagu garneeyo deedna qofka nambarkaa haysta haddii nambaradiisa laka horhormarayo nambar kalo ku dhacaya telefonkii maa qof kalo ku dhacaya
dadkii baa batay nambaradii baa celiili ku noqday way ka guureen markaa waxay tageen zero six three intaasay fix ka dhigeen zero six three bay fix ka dhigeen haddaba nambar aynu soo qaadan four zero three two nine six one oo kale soo aan kow laba saddex afar shan lix toddoba toddobadaa nambaree dambe ayaa la wareejinaya deedna qofka nambarka haysta imka maxaa laga samayn karaya waad umaynaysa waxaa laga samayn karaya kow laba saddex afar shan lix toddoba waxaa laga sameynaya seven factorial oo seven factorial muxuu noo leegyahay waa seven times six times five times four times three times two times one qofkaa keliya numberka u haysto imisa number baa laga samayn karaa baad u malaynaysaan marka waxaa laga samayn karaya intaas oo number oo kala duwan baa laga samayn karaya intaas kusoo wada dhufan seven times six waa forty two forty two na five ku dhufta forty two times five waa zero waa two ten weye two ten intaas forty seven ku dhufanay two ten na waxaad ku dhufataan intaas kusii dhufta four times three twelve twenty four intaa kusii dhufa markaa twenty four waxayna soo ma baxsa zero four eight iyo zero two four waa zero waa four waa zero waa five waa maxay five zero four zero shan kun iyo afartan qof baradka fiiriya waraada dhaliyo shan kun iyo afartan qof ayaa numberkaa keliya lagu samayn karaya marka maxay shirkadu ay faa'iidaysaa mar kasta oo ay dhejidka kordhiso waxa u badanaya maxaa lahaa dadka ay numbarada u samaynayan baa u badanaya wa hal dhejidoo keliya intaasoo wadajinaya xagga horeynu uga iman doonaa repetition kale waa loogeliya odan tuug laba jeer bu soo noqon karaa tirigu laba jeer bu iskasoo noqon karaa repetitionkana waa loogeliya marka waxa weye maxaa lagu samayn karayaa waxaa lagu samayn karaa midabadaa lagu sameeya kalaradaa lagu sameeya yacni waxa weye siyaabo kala duwan baa loo isticmaala marka waxa meeshan ku baranayna maxay waa repetitionku waa habeynta la habeynayo walxaha iyadoo la eegayo say u kala horeeyaan marka calaamada la sameynayo marka kalarada midabada la isku darayo muhiim buu ka yahay coding marka la sameynayo nambarada sirta imtixaanada marka codinka loo sameynayo aada buu muhiim u yahay okay halkan waxa baan tusaale soo qaato baranayna permutationku what about permutation defenta hadoo shaqadii baan bilaabayna maadaama ni permutationku waa habeynta la habeynaya walxaa iyadoo la eegay say u kala horeeya tusaalehayna lix iyo tobnaad shan iyo toban horaan soo qaadano tirigii tusaalehayna lix iyo tobnaad maxaan dhahnaa a teacher has five different books macalin baa wuxuu haystaa shan buug oo kala duwan which he wishes side by side on his desk wuxuu doonayaa inuu magaranaysaayay miiskiisa inuu saa isku barbar dhigo ayuu doonayay inuu saa isku barbar dhigo ayuu doonayay which he wishes side by side on his desk how many different arrangements are possible imisa siyood buu u habeyn karaa ayaa layna weydiiyey marka imisa siyood buu u habeyn karaa baa layna weydiiyey way meesha maxaan ku haysanaa shan buug baynu ku haysanaa shantaa buug baa la doonaya imisa siyood baa loo kala hormarin karaya shantii buug ma hayn maxaynu isticmaalinaa waxaa la yidhahdo fundamental counting principle baynu isticmaalinaa casharkeennaas wuxuu ku saabsan yahay fundamental counting principle buu ku saabsan yahay fundamental counting principle baan isticmaalaya inaan ciwaan yar halkaa uga sameeya hedoweyn ka yimoodo dhib male waxaynu baranna waa counting kii weyn deedna waxaan isticmaalnaa bilaa four maan iska isticmaalaya imisa buug baynu haysanaa shan buug baynu haysanaa bal haddaba kaalaya maxaynu odhanaynaa shantii buug ma garan karaa shantii buug hadduu mid maad yahay midna chemistry yahay shantii buug midna biology yahay midna physics yahay midna carabic yahay midna uu yahay history tusaale ahaan kow laba saddex afar shan kow laba saddex afar shantii buug waa kuwa macalinkii imisa option buu haystaa
معلمك وحو هايستا وحن وحا وين كرنا معلمك وحو هايستا ها إنه ما بوجا ما تستفريسي وكو أو ربشة إنه عربي كريسي وأوبشن لبا إنه فيزيكس كريسي وأوبشن كصدحة إنه بيولوجي كريسي وأوبشن كأفراد إنه كيمستري كريسي وأوبشن كشان إيه مسويش أوبشن وايستا yes five options وايستا شان سيود مكر ورمان كرا شان تابو أو ردي مد بود جاي مك كود جاي بلاد فيزيكس مك سوق عادي نودي إيه مسوي بوجا إنه واحد أفر بوجا إنه واحد أفر تبوجا هلا إيه مسوي سيود بوجا هاي كرا يعنى four ways بوجا هاي كرا already bal kaslaba oo dhigay waa meed soo qaad saahan imsa buug baa hore saddexdan buug la order kasta kala rayeen baa loo yeegay moqti imsa siyood buug loo reesin kara iyagana three ways buug loo reesin kara een haduu arabiga dhigay maxaa nala ma kisaab saddexaad arabiga dhigay marka afraad muxuu two ways marka shaan mid dhaso hore gacanta ku hardhay oo habeen een intaas marka maxay noo soo baxaysa intay suukan lufta waa 120 ways macallinku wuxuu habeyn kara بقول إياه لباتن سيو أيوه هواين كلا، أو مركين يسكسوا يا ركوب نو مهين ولا كنا we can arrange five factorial بقولنا كنا five factorial means هو حاول يعني تا هو five times four times three times two times one why the order كلام إيجي يعني واحد يعني order كي أدل تخلنا يا يو لبيري محن هذا يعني محن هذا حرفه لبيري يبوقته لبيري سأوك له الرأي يعني ما تستور الرأي فيسكس كوحيكو كيمستري كوحيكو ساسو قال له يعني هذا ما تستور الرأي هذا أنا كوف فيسكس كوحيكو عربي كوحيكو يعني ما تستور الرأي هاي أحيان أحر كبا يا يا مولاي بقول يلا باتك هاسيو أي الله وينه هل كان حين ولا بقول يلا باتنسيو وانا درن 20 ways can be arranged بقول يلا باتنسيو بالله وين كريم halkaan ka waxaan ku baranay derivation ka tusaalaysa koobad baan ku baranay waxaan wali waxaan ku jiraana waa fundamental counting principle horeyna lagu soconaa dhowr tusaale kala duwan oo qaar condition ay leeyihiin baynu waxaan dhahday inuu eegi doona een intayn xisadda xisadda xigta kulmi doona insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh